Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ay ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab, xukuumadda oo magacaabaysa guddi ka shaqeeya lacag ururinta ciidamada ku jira furmaha dagaalka, iyo dowladda Soomaaliya oo ciidamo hor la geysay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dhexdhexaadiye halkaa ka soconaya. Akhbaaradaas iyo kuwo kale oo xiiso leh ayaan warkaydin kugu hayaa ka hor saaxiibayaal, waxaana idinku codsanayaa in muuqaalkan la saarto dhowaadka saaxiibada page-kan follow iyo like ku riixdo si aynu u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale mahadsanid. Ugu horreyn, warkeena aynu ku bilownay xukuumadda oo magacaabaysa guddi ka shaqeeya lacag ururinta ciidamada ku jira furmaha dagaalka, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, oo ka hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dhexe ee dalka, ayaa sheegay in dhalinyaro ahaan ay uga qayb qaadanayaan dhowr waxyaabood si looga guuleysto Al-Shabaab. Wasiirka waxa uu sheegay in qorsheynayaan magacaabidda guddi dhalinyaro ah, kuwaas oo samayn doona dhaqaale ururin iyo taakulayn ciidamada ku jira furmaha dagaalka ee dagaalka adag la galay Al-Shabaab. Maxamed Barre Maxamuud, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed dagaalka ay ku wajahan yihiin Al-Shabaab ay uga qayb qaadan karaan dhowr nooc si awoodda la isugu geeyo ka xoreynta dalka, fursadahana ay haystaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Hadalka wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli meelo ka mid ah gobollada dalka ay ka soconayaan kacdoon ka dhan ah xoogag hubeysan ee Al-Shabaab, kaas oo keenay in deegaano badan ay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay kala wareegaan Al-Shabaab. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ay ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab, ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya oo weli ku sugan deegaanka Basre ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa halkaa ka wada howlgallo ka dhan ah xoogaga Al-Shabaab, iyadoo maanta weeraray deegaano ay ku sugan yihiin xubno Al-Shabaab ah. Ciidanka NISA iyo kuwa Haramcad ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyay tuulooyinka u dhow deegaanka Basra ee waddadu xiriirisa degmooyinka Balcad iyo Afgooye, waxaana halkaa ka dhacay dagaal kooban oo dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada Haramcad ayaa sheegay in howlgalkan ay ku dileen 9 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi ujeedka howlgalkoodu ahaa balse aysan sheegin khasaaraha soo gaaray dhinacooda. Wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala, ayaa sheegay in shacabka looga baahan yahay in ay cabsida iska daayaan, isla markaana ay si toos ah uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Gobollada Galgaduud iyo Hiiraan ayaa waxaa dhowaan ka bilowday kacdoon ka dhan ah xoogaga Al-Shabaab, ka oo keenay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay deegaano dhowr kala wareegaan xoogag hubeysan ee Al-Shabaab. Geesta kale, dowladda Soomaaliya oo ciidamo hor la geysay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dhexdhexaadiye halkaa ka soconaya ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Danab iyo Gorgor oo wata gaadiidka noocyada kala duwan ee dagaalka ayaa waxa ay gaareen deegaanka Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe si halkaas ay uga bilaabaan guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Deegaanada xebeedka Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa habeen koor gaaray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ay horkacayeen Xildhibaan Maxamed Cajiib, Xildhibaan Abukaate, iyagoo uga sii gudbay dhinaca deegaanka Xaaji Cali ee isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kusii daabulayso gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la qorsheynayaa in howlgallo ka dhan Al-Shabaab ay halkaasi ka sameeyaan, maadaama deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo weliba Al-Kawsar iyo saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay doonayaan inay gacanta kaga dhigaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay ka go'an tahay in Al-Shabaab guud ahaan laga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe si culayska looga yareeyo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee ku sugan gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowrkii bilowda la soo dhaafay waxa ay waday guluf dagaal oo ka dhan ahaa Al-Shabaab, waxaana ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ah ee hubka qaatay ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano ku yaalla gobolka Hiiraan iyo Galgaduud. Gabagabada, warkeenna madaxweynaha cusub ee Kenya oo booqasho rasmi ah ku tagay Itoobiya, madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta booqasho rasmi ah ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Garoonka diyuuradaha magaalada Addis Ababa waxaa madaxweyne William Ruto ku soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana labada hogaamiye ay ka wada hadli doonaan arrimo quseeya labada dal, arrimo kala duwan oo ku saabsan xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya Kenya
iyo Ethiopia. Dhinaca kale, madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto ayaa goobjoog ka noqon doona furitaanka shirkadda Safaricom qaybteeda dalka Ethiopia. Maalmaha uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu booqan doonaa xarumaha kala duwan ee ku yaalla dalkaasi. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan ku soo afmeerinaa warkeenna. Warkaanigu Jimuun ayaa akhrinayay. Tan iyo warkaankiisa xigana waa la kulantay. Nabadgelyo.